وين درافس احنا سمعت في الجوده كنت بتاع كل شيء بالوضع لا مسكين حقه بحي انت بلا تصدق هذا مثل ما سمعنا انا في الكلام دي بس ما حقه بحي عاوه كلها في جوده من هذول هذا بلا كلام قصر برجع لك اللي بهر عالم كله واحد انت بدل جرك بتاعك صاحب كل سامع فاهم قصر واه لا بويا هذا تشبيت ما قال لك تقدر تشبيت سامع شو هو برنامج الحمد لله يسمع قرآن وارن أو أيضا شيء سمعي إنه يعني أيضا كل أول دعوة مرجع لها أن أدم كالما أقول كجروا حويا أو عبد الله يلوري عشرة يلوري ودم بيس قرآن وحويا وعمين من أي الله وعافي وحويا رفع marka ay minadii ay la tacday ay baawurta gaashaan ayaa ay soo gurmadeen baawurti iyo waxa weyn la tirada ciidamo wada oo gaashaan ciidamada qasamta oo ka agdhowa ayaa ku dhigtay in xuladi waxa weeyaan yaasiin oo xandaray waxana waayay ka dhigay xagaasoo ay ku waayeen sideed ay wax weeyaan ciidamada israa'iil ah oo ku jira sargaalka oo u qaybsanaa ciidamadan la yidhaahdo waxa weeyaan handisada la yidhaahdo marka bilaaw isla markii waxa weeyaan way la raagjireen qaliska waxa weyaan maxamedga ah ee garmaqaadashada israa'iil inay gurdarada kasoo rafax iyo guud ahaan qasar in ay sheegaan inay yidhaahdeen mogsoon tahay inay ku dhawaaqaan taa ayay ka yahayd isla markiiba ay sheegeen duraanow awal wayla raagi jireen waxa weeyaan inay guldarada ay sheegaan waxba waxa weeyaan intan u dambaysa duraanow ilaa min maalintii ay soo furteen afarta laystayaal xatuuqa aada u ba-an ayay kaageysteen waxa weeyaan magaaladii ilaa maanta waxa weeyaan si waa lalaynaya duraan waxa weeyaan waxa ku socda maalin kasta waxa laga dilayaa ciidamo hor leh waayo magaalooyinka lagu dagaalamayo magaalooyin falastiniin ah marka magaalooyinkaas laftigoodi duraanow maalinba maalinta ka dambaysa dagaalyaasha qasam iyagu waxay ugu doodii sii labalaabayaan gaarayaan waxa weeyaan weerarada iyo gantaalaha way degsanayaan fadhiisimooyin cusub oo ay ka samaysanayaan rafax taasi waxay keentay duraan inay labadii nin ee awoodda badnaa golaha dagaalka shalay ku dhawaaqay inuu kala diray ay shicibkii raaceen ay dalbanayaan waxa weeyaan inay wadahadal laba galo oo xamaas in dadka hadhay in laleyn oo lagu soo sii daayo in madaxfuradka ay ku baaqayaan waxa weeyaan dowladaha dhexe cadinaya durano wadabku xaggan kuusiyo aada u weyn baa ka taagan israa'iil gudaheeda oo waxa weeyaan markii uu kala diray golaha waxa weeyaan dagaalka ee yar waa sida uu doonaya ninkan mayalka adag ee wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda ee mudrish iyo beer iyo waxa weeyaan bin khasiir waa si ay rabeen talada in lagu soo celiyo golihii yaraa ee wasiirada israa'iil taas oo ay rabaan inay raggii ku mijaxaabiyaan ay ka tegay xukuumadda oo wadahadaladana ay laalaan laakiin durano shalay waxaa dhacay in gurigiina sayal sika loola tegay agagaarkiisii la gubay xaaladdu ay faraha ka baxday marka ay golihii dagaalka u daadiyey marka arrinta faraha ayay ka baxaysaa maraykankii waakii ninki xamasiinta maadi bay balaaa
وقال ان هي ان خمس اي شعر تيدي سو طاف او اي كون حتى لي درانو ايشيس كاو صوبر لكي بيدا درانو هو مدن الاول اه وحويا صدع قرب طويل كان صدع قرب اه ويقول درانو لحظة درانو سمي كبي جدتي اربطي لك حمد الجي واقع دو واني دكتور هايستو درانو فلسطينيين الوصول درن دكا رحمنا تبنيه رسانة حسجاين كالودرن فتضحر درانو ان نقدة الدرات حمد الجيكا كذب ان القوة والسلونيكا اي ديب وصو دركان او اي مقصد الليلة اي مهتر او وعد المقصود اي شعبك محتم المدين واتح ما يتنجدين اي لكن درانو كان لسكوين من يصدع بقضوبة عن شيئني أيها لسكوين مركان مرحلة الزويت حرفته هو درانو واحد موضي كان إن أرنتي وغفر خادين قدر إيو وحويا مصر تم الحقيقة تبتو قابلين يكون ضد يزيدة وكل شيء جايين هذي إن لهذا الدولة فلسطين عيلة هاي وكل طالة وحويا ديد يا فرسكي إن لهذا الدولة قرب جوس الدولة إسرائيل وحويا نصح حقا فلسطينيين كما يقال مكا إن أي عربتي وحويا درانو إن أي شيء سيطاوين إجمغين مصر يا خضر تاسنا وحويا أي وحبكسو ناس عبدين إسرائيل جزيرة درانو أي شخص الدون كما دام العظم الوزير لابا وزيره وحبه إن أهلبا وحويا نيكرا أن أها أو أبدالك كسيين دايوها نيكا برنكا مكا درانو وكيف وليت المرقى اسم الله وحلق الجنين منه قالي وقاد وحويا حقا وقابل سنة بوران قولا ليل عضوية سوريا وقابل سنة نكا وحلوذني طالب عبدالله اللوريني وننه قالي سراء وعيدا تأمير ترقى حماء اسم الله وقدر عام ويشو أربدين اسم الله بقول ختم من تلاقيه قوة أن وحوي ينفكر أي لبنان لا إسرائيل غير بدن إيه وحوي يحب جدًا من مكان كأي أرض بدن أو من تري فلسطين بدن ما تحب وحوي بلان قديم إنك أوسو أربو جدًا إنك وانك أو جلبة في مسؤول كونفوت لبنان وأمور بيكسرين درانو مركا بيارلان درانك درانك أي إسرائيل كوير كونفوت لبنان واي إلا شرى إلا مانتا يخسار بدن إكي كيسي مركا جمدة سوير كورتا درانو أحسن حوتين دي لفكيزو زي مراكيب بغم أي إنتان زيد إيين كوري ساي بيكسرين وكا ودرنا درانو حويا نبانا ملغلها وحسن تلي قرلي كو جزيري او خسارة اتوين او دسكي مرشو دالقريجي خالي هندي او برنيز مركا الوطن انجريس كيلش عطو حويا دغدا غيظة بضحة ايا شيء ان وحوي مركا وكاسي خسارة اتوين موسو قاري او دمكو العيو او حديدة بو مرشو حديد اتيتا وكان لو يعني مركا درانو مراكي بغن اي بيكسرين حسيتو صدح المريكي لا فرس المريكي ودبيسي مركا اي وحويا ويوضيا درانو طلبات وحي قرتين فغنيو وحويا يمانيين اخر
oo ay ka sheegeen in ay u shaqeynayeen sirdoonka arin galbeedka Mareykanka in ay u shaqeynayeen waa waxa weeyaan waa in marka silsilad aad u dheer oo u gudbinaysa Mareykanka inta ay qabteen oo ay ku xukumeen qasnaca gadaal la geeyay inuu jawaabta iyo marka keeno oo listiga dadka caalam waxa ka jira arinta dunaano waa ruux weyn madaxweyne geedi xubnoodi ciidi hada ayuu wuxuu mustaqbal arrimaha kor ku soo sheegtay arrintu hore horta waxa weeyaan in dadka walaalaha falastiinka oo ugu rajeeyay inay dowlad helaan inay xor noqdaan maadaama jibuutina ay mishan ku jirto waxba meshii ay calanka aanatay talabaad durano waa rutaayo kursiga jibuuti ay u ololeynayso inay ku guuleysato ah gudoomiyaha guddiga midowga africa ayuu soo hadal qaaday wuxuu sheegay maxamed cali yuusuf uu yahay ninka u qalma ninka hogaamin kara midowga africa isku keeni kara wadanada africa dana badan qaarada africana adduunka usoo dhici kara ayuu madaxweyne gelle ku sheegay qodaliisa taas oo waxa weeyaan ugu rajeeyey maxamed cali yuusuf in ilaahay ku garangalo uuna ku guuleysto jibuutina ay diyaar tahay intitaagteeda waxa weeyaan inay u ololeyso haddana olola ay ku jirto ay qaadeen dulaano taas ayuu ku hadlay u ka hadlay waxa weeyaan qiimeyn dhowaan kasoo baxday bangiga adduunka oo jibuuti lagu geeyey kaalin laga filayay kaalin waxa weeyaan la yaab ku noqotay dadka wax qiimeeya dadka ka faallooda mufuuta dhaqaalaha oo kaalinka 397-aad lagu geeyey martada jibuuti oo sanadkii hore ahayd kaalinka 26-aad adduunka kaalinka 3-aad afrika ka joogtay marka in la dooqaynayo jibuuti martadeeda oo hadh iyo habeen u adeegta afrika iyo inta badan ee qaarada afrika iyo carab u adeegta maantana ah marinka kulanka ee waxa weyaan xoojinta ka badbaaday toos u socda 48 saacadood marka qiimeynta oo siyaasadeed waxa weeyaan in madaxweynegeenaga u joojinno waxa hadh iyo habeen anaga horumarka dalka iyo waxaan ka shaqeynaynaa geeska waanunu adeegayna xita suuri jibuutiya oo maalgashi la galaysa waxa weeyaan dadka ama shirkada kale oo ajaaniba marka duraan aad buu arrinta ugu dheeraaday uu ku gacan jeeda waxa weeyaan qiimeynta hadu waxa weyaan jibuuti u taalla maaha waa sidii waa iska soo dhoodeen dekada galaysa sanadkan waa laba sano isku jirta waa 2023-2024 farqi aad u weynaa u dhexeeya mamaciishadii ethoobiya ay ka qaadan jirtay ilaahay bariga bartamaha afrika gaari jirta halkaasi mari jirta waxbaa iska bedgelaysa qiimantaas maxaa lagu sameya may duraan waaba si kordhay waxa weeyaan maadaama bulshada ethoobiya ay sii kordhayso iyo wadashaka ethoobiya ay sii kordhayso waaba sii siyaaday umi karaa waxa weyaan maraakiib badan oo gacanka ku gudbi karin ayaa jibuuti xanuunkeega dhigta marka duraano waxaa la odhan karaa in bangiga adduunka ee world banka oo la kaashanaya shirkad ayaa waxaan soo saartay qiimeynta soo saartay waxay jibuuti ka dalbatay madaxtooyada soo saartay waxa weeyaan bayaan rasmi ayay ahayd marka ay soo gay arrintaasi in lagu noqdo qiimeynta oo qiimeyntan qiimeyn ahayn oo marin habaabin lagu wado maadaama jibuuti 2023 ay soo gashay ee kaalinta 26-aad adduunka afrika 3-aad maanta waxa geeyey in kaalinta 379 waxa weeyaan in arrintaasi ay arrin siyaasadeysan ay tahay in marin la maleynaya ay tahay marka cadiguba uu garan karaa in maadaama marshada ay hal maalin hoos u dhicin inay si siyaado mooyaane marka waxa loogu baaqay bal world banka iyo hay-adaan wax qiimeeya bal arrinta inay ku noqdaan ka fiirsadaan duraano waayahay hadalku soo aqaaday kufsiga african union oo tartanka adag loogu jiro waxaan ogay in iyadoo la yidhi soomaaliya waxay rajeynaysaa inay tamasusho jabuuti odow jabuuti soo hadal qaaday mana waa qariyay soomaaliyada inuu soomaaliya oo dhiiggii soo maray hormaas
مرانا وي أرماها سوى أرماها سوى أرماها سوى محنينيا وسوى محي أرماها وحلم كتب كتاني أرماها سي شرعية أما سرسلية دولدها حتى أطمالي وهذا شمع إنفوسية حاجية متناسخي محمد علي يوسف وزير المدينة جبوتي وحرفنا وسوى محيناها الحمد لله ما فلو لايك شير فيديو سبسكرايب سلام عليكم.